gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro ayaa maanta cusbitaalka gargaar ee magaalada hargeysa waxa uu ku booqday wariye khadar macalin deeq oo maalmihii u dambeeyey u jiifay dhaawac ka soo gaadhay lugta kadib markii uu jirdil ku sameeyey askari ka tirsan ciidanka booliska soomaaliland qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha warbaahinta madaxa bannaan ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ku hambalyeeyey inuu noqdo mas-uulkii ugu horreeyey ee soo booqda wariye khadar macalin deeq intii uu jiifay xaaladda caafimaad ee ka soo gaadhay jirdilka uu ku sameeyey askariga ka tirsan ciidanka booliisku waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in tallaabo laga qaado askarigaasi falka kula kacay wariyaha geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro waxaanu gudoomiyuhu xukuumadda ku eedeeyey inay tahay xukuumaddii ugu tacadiga badnayd marka la eego dhanka warbaahinta isagoo ugu soo jeediyey in xukuumaddu ay ka waantowdo jirdilka iyo weliba xadhigga warbaahinta waxaana hadalladii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ka mid ahaa caynaynaa ilaahay naba gardaraha kaaga dhigo insha allah caafimaad sariica ilaahay ku siiyo runtii waxaa farxad yahay inaan soo booqdo saxafiga tifatirihii telefishinka bulsho ee tacadiga loo geystay ee halkana sidaa ka maqlayseen dhaawacyo halista qaba oo u baahan dhakhtar dabadeed. Waxaa ayaan darra ah Somaliland saddex waxbay ku caanbaxday oo ay magaca ku hesha. Mid wuxuu ahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waa ka warhayseenoo gowracay ugu jiiday xukuumaddani iyo xisbigeedii. Midna waxaa saxaafadda xorta ah. Waxaa lagu qiimeyn jiray Somaliland waddanka ugu xor ee tolgowl badan geeska Afrika. Tiina waa arkaysaan maanta waxa dhacaya markii ugu horreysay maaha. Waxaana rikoorku sheegayaa in xukuumadda kulmiyatay TV ugu tacadiga badnayd saxaafadda xorta. Midna waxaa xuquuqalisaanka in la ilaaliyo. Waa arkaysaan oo deebtani waa xuquuqalisaan lagu tuntay. Muwaadiniintu xaq bay leeyihiin. Qofku hadduu dembi galo dariiq loo maruu leeyahay. Waaran buu leeyahay. Laakiin isagoo suuqa jooga in la garaaco ama guriga loogu dhaco waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta Soomaaliland. Waxaa loo baahan yahay inaanay taasi niyad jabin. Waddanku wuxuu u baahan yahay iyo dunidiba warar runa oo xaqiiqa garaac kastaana ummadda dareenkeeda iyo rabitaankeeda ma joojin karo. Adduunka oo dhan buu soo maray saxaafad la garaaco, dad la caburiyo, kumay guraysan. Intaasoo dictator baa dunida soo martay. Soomaaliland uma baahna inay qaado dariiqa dictatoriyadda. Waxaana ilaahay nabar gardarra uga dhigo dhaawaca gaadhay. Waxaa kaloo ka warqabtaan Cabdimaaligna in la garaacay markii burca laga soo qabanayey. Saxafiyiinka la socotay tafatirahana waa la garaacay. Marka kuwaas waa tacaddi iyo xadgudub. Laakiin waxaan idinku boorinayaa intaan iyo aday ka qaadaan mooyaane inaan idin jabin. Maxamed Cumar Daareq, Star TV, Hargeysa.